مسيرة بربورية عندها gurigan waxa burburiyo culays oo waalidka ka yimid uu ku burburay guri saddexaad waxaan rabaa inaan idin sheego marka oo burburiyay gabdha kale ka aqli badiyeen ma maqli jirteen gabdha kale ka aqli badiyay gabadhan marka waa Soomaaliya joogi jireen labo nin iyo naagtiisa dad wax bartay jaamaca ka soo baxay isjeclaaday ayagoo wada socday Yurub soo galeen xataa tahriib kuma soo galeen dad wax bartay ayagoo wada socday Yurub ku soo galeen gabadhu waxay tahay marka waxa lahay aruuran lahay laba aruur saddex aruuran lahay gabadha markii iimaan jiray markii iimaadaan saddex gabar ay iimaaday tiri waa dir Soomaaliya waa soo dhaweeyay markaas waxay ugu dhahnaa guriga nadiif markaas guriga museeyga ma ku hagaajiyay museey iidan ma aqoon ana xataa mar dhawaan bartay museey ninkii la dhaho markaas tir museey maxaa waay markaas ninka ma hagaajiyay waxay tiri kelmadaas maalintii ugu dhahay maalintii koobaad runtii waa dhibsaday tiri gabadha marti ah oo hadalkaas ku hadlay markaas waxaan ku dhahay ninkii banaanka soo shaqeynayo guriga aniga hagaagsaday asin banaanka unaga soo shaqeynayo almuhim gabdhihi waa gabdha ayaga shaqo la'aan ah waaye oo ku soo noqnoqdeen hadalka markaas waa lagu leeyahay ma quusanayn gabadha markii waxay tiri haddaan baroobeeyo ka waran maxaa sameeyay dhehayso haddaan baroobeeyo ka waran waxay tiri ninka waxaan go'aansaday marka ninkii inaan baroobeeyo oo aan dhaho niyo waxaan rabaa inay caawisid hadduu mayay dhihi lahaa cudurdaarkii aan dhihi lahaa waa sii diyaarsaday tiri hadduu mayay dhihi lahaa waa yimid markaa waxaan leeyahay xoogo maanta waxa uusanahay jikada haraba inay la gashid waxaan sugay inuu mayado isla markiina cudur raali gelin diyaariyay hayuu dhahay tiri isla markii uu baxay jikada uu galay alaabtii u dhaqay waxay tiri alaabtu soo dhaqay waa fiir ana asaga dhaqan fiicneed alaabtii nadiif waa nuuraysa xaneet wallahi gabdhaha waxay sheegayaan runba waayaba istabta kuwad meeshaas ay ku bilaawatay waa soo waday marka hore waxay mi caawin kartaa waa xanuunsan marka dambe waxay soo gaartay ilaa xad waxay soo gaartay hebel arintaas samee kadib waxay soo gaartay marka gabadhii wallahi waxay tiri sheekh beenku ma sheegaa kelmadii isticmaashay sariirta laga qolka sariirta ka soo bilaaway tiri waan ku seexano ilaa albaabka laga baxay tiri hal wax kama qaban jireen subax uu shaqeynaa shaqada markuu ku yimaado asaa hagaajinaa cuntada asiga karinaa talaajidan soo baxsana oo kuleysana intaas waxa dhaaftay waxaan bilaabay markii aan baxo saddexdii gabar leewaya saddexdii gabar aan israaciinaa habeenkii markuu shaqada soo galo waa baxa waa labisana banaankan tageynaa waa shaahan soo cabeynaa markii inaas qabo waxaan dhakaale adi ma waalneed mise waa fiyoobeen waxay u tiri runtii waa waalnaaytay laakiin waxaan isu haystinaa fiyooba haddaan ogaaday markaas inaan waalnaa laakiin waxaan isu haystinaa fiyooba laana tacaddigii sameysay waxyaalaha ii sheegtay maalmaha kamid markii waxay tiri waa la bistay waxaan rabay inaan baxo ilmihiisa laga tagaa shaqo ka yimid miskiinka taabaan waaye gurigu yimid ilmaasi haayala leh intee u socotay haddii shaqo u socole xataa fine ama cunto soo qabalat okay laakiin shaahan soo cabaa okay hal maalin gabadha fasax way qaadan kartaa okay laakiin in laga dhigo waxaan routine laga dhigo markaas wuxuu inaan la bistay wuxuu intee u socotay ugu dhahay tiri markaas waxaan dhahay tiri maxaa kaaga galay okay وآمسي كلمة لو وحجي وحيتري وحوي تري أوكي واي هذا بحيسد جبر لقب مروات هاي كلمة مروة حتى ما أقول إذا كبرت مروات المروة مع وقع مرك مروة جبر لقب أهان مروات هذا بحيس على الأقل حاكب بحضاي لباس أو احترامكم بحد فيه كركا ولو جيدا يعني مروة كو حرنتها لكن كو دقنتها كعمل كاي قربها عادية لو جيدا وما جوابني ترى باب كان قبسي وهبحي مالما كدب أسيجار ربي إنه بحوا أنت وسعتها يقول لي وحوير أصحابتي إنه بحا ما بحيس إلما هي عقد تجيس يا هينا وسوف فريستة ركيو سك بدل وسوف فريستة وحوير تري باركا هذا الوير هبلوي حسن يقول جليس محان كاسمي إن أنكو جعله وأن ربين إن أنكو فرو ميا أكتحي محسن يقول جليس أنا وحيت خلاص كلمة دي ماشي على الجي أو نحريس كقاضي لها waxaan ba ka sii qaaday marka xoog aan ku yeeshtay tiri inuu jecel yahay uu sarabino u furan waa helay waxa helay marka power kala helay maalis nafsi tariiqa maalmaha ka sidoo kale wala bistay waxaan ku dhaaytay oo inta u socotay waa fiiriyay tiri uma jawaabin wallahi jawaab xataa uu qoori waay markaas wuxuu tiri way hadaa bixis ala aqal isxishmeeyo si fiican u bax albaabkan ku xir waa dhaqaaqay xoogo saaqooyina maqlay waa soo noqday
albaabkii garaaca wax furaay ma laha waa garaaca wax furaay ma laha diriska marka dambe kuwa diriska ay soo baxay oo heblo waa ninkaaga uu baxay furihiina waa kan caruurtina anu wanaaga tagay marka arkay waxay tii dhiiga ugu kacaybo waxaan go'aansan ninkan caaw markuu soo galo inay jarjaro xanaagsan saasuu sameeyay maani anoo isla hadlay xanaagsan uma guriga soo galay gurigiina aada soko ilmihi waa dharka xijaabkan iska dhigay meeshaan tagay miiska saanta uu fariisanay warqada saaran warqadii soo qaaday anigoo hebel waa ku furay waxay tiri wallaahi riyamiya run miya waa rumaysa waa istaagay xijaab iyo ma saarno albaabkii aan furay banaanka bax dhaxana jirto cunugeyga soo hooyo yuna weeri xijaab moodatid hooyo xijaab moodatid banaanka waa orday saan noqday waa garan waa cunugii ay soo qabtay waa soo noqday xijaab yara xirtay kabe waxa anna waxa sameynaa ma ogi soo samtaan haduu qofka waxa sameynaa istaan ogi waa adina waa isku dadarsamaysaa ilmihiina ka tago hooyanaaga tagaysa waa soo noqday diriskan ku gargaraacay nin hay kartaa ilmaha sida aga tagay waxaan ogay hal saaxiib magaalada hal saaxiib ku lahaa uu tagi jiray galabtii uu tagi jiray waxaan ogaaday marka ninkaas gurigiyaan tagay guriga banaankiisa noo maray codkiisa maqlay tiri waa ku gargaraacay ninkii guriga laga furay hay maxaarta hebel ma qaan ordayga tawo waa soo gal wuxuu yiri naag la qabatay guriga ka baxdi karo la booliisan kugu yeera waa soo baxay ninkii text message uu diraa risaalo uu qoraa abadan ma qabanaa soo jawaaba wuu aqrina ma ka soo jawaab waa waca ma qabanaa ay soo wacday markaas qisada markii ii sheegay markaas waay marka qisada markii ii sheegay markaas waa ido ooynis markaas ii tir arrin sheekhu ninkii aan kala tagnay oo saani waxaan rabaa inaan isku noqono ani waa gabar markii la furo xoogo xanaagta arki jirtay gabadha iyada soo wacday ido ooynayso oo rabta ninkii waa rabaa ay dhahayso marka waxaan dhahay okay ninkii waa rabtaa waa okay maxaa dhacay markaas way sheekhu wax yar waa iskhilaafnay qisada marka dambe gadaal iga sheegay waa iskhilaafnay okay ninka nambarkiisa soo dir ninkan wacay ninkiiga muusan qabanin iidan ku celiyay marka ninkiiga ma qabanin waa ooynaysaa waxaan dhahay ooyintaada wax ka badane furitaanka maxaa ka weyn jiray ii sheeg qisadana hadda idin sheegay marka ii sheegtay markaas waxaan ku dhahay qof aqli lama ahayd misqof fiyoba ahayd waxay tiri may waa waalnay laakiin waxaan soo haystay inaan fiyoba hadda waa ku baryaa ninka soo celi anoo la hadlaayo oo si wada hadlayna ninkiis leenkii soo galay marka waxaan ku dhahay hebel soo galay ka qaba telefoonku ugu damisay ninkii aan la hadlay sheekhu adimi ah khayr Allah ku siiyo waa sheekh Ahmed ku jeclahay marka hada number fuucitaanka aadan ugu farxay okay marka marka salaamiya mise waa wax arba kala jirto marka waxaan ku dhahay salaana way tahay arrin kale waa jirto wuxuu yiri marka salaanta waa ka qaba ilaahay khayr ku siiyo inaan ku soo inaan maanta inaan isoo wacday anay basharaf ii tahay laakiin hal waxaan ka codsanaa ilaahayga aan dhuufka abuuriyaan oo ka abuuran kugu dhaariyay ilaahayga cirkan dhulkan abuuran kugu dhaariyay yimiin markuu xiriir wuxuu yiri heblo magaceeda ha igu soo qaadin furitaankeeda ha igu soo qaadin marka waxaan okay waayahay waxa sameeysan marka ila xad marka okay waayahay kugu soo qaaday laakiin open ha ka dhigin one week ay soo week qabaan kugu soo qaaday ballan waa week ama maalmo qabsa ama bil qabsa bishii qabsaday bil hay soo qaaday المهم gabadhiyan waxaan dhahay ninkaas waxaan dhahay waa nin aan meel qatar jooga hadda kuure waxaan ku waalinaa risaalooyinkaas oo qorqor cudur daarka adigina ilaahay bari inuu qalbigiisa ku soo jeedo la ninka waxaan dhahay qofka markuu ka bato pressure ka bato hadda baloonka da soo qaad afuuftid waxa dhaca waa qarxa Soomaa haduu qarxa lisoo keeni karo ninka waxaan culays badan ka saar waxa xad wuxuu gaar marka oo dhinacaas uu gaar marka waxaan ka codsanaa ducadana badi inuu qalbigiisa ilaahay ku soo jeediyo ninkii bil kadib المهم ولا هاد سكس ولا هاد واكين وانا waxaan horta khalaas qalbiga ilaahay wax kaleedii haya wax duco waa yaan isku meel lama joogno marka intaas waay gabadhi marka bilooyin kadib ay soo wacday 6 bil sanad kadib ay soo wacday marka sheekhu heblo waay qisadii gabadhi miyahay maxaa wax ma soo cusboonaaday hay tiri ma taqaanay gabadhi saddexdii gabar aan ku sheegi jiray mid kamid ah ninkeyga aroos weeyay saddexdii gabar guriga ka burburiyena okay waani cazuuntay biridan bana la aroosooyay maxaan sameeyaa marka waxaan dhahay laba option ah haysataa inaadan tagin iyo inaad tagtid laakiin aad dhibaato sameeynin wadan Yurub joogtay hadaa siinayso xalaga aruurtaadana laga ka haysto adigana lagu xiro hadaa is control kartid fine hadaa is control kala ha tagin
أسبوع كده بسؤال حتى شيخ وسكونترولي وحان قاس مركنا تجين waxaan tagay waxaan ninkii wixii dhaqankiisa waa qaan subaxii 7 barku guriga ka bixi jiray shaqada suu aado waxaan go'aansaday markaa 7 maalimii 7 markay ka baxday kadib inaan gurigeeda kaligeed ugu tago aan go'aansaday waxaan fiiri marka subaxii waa soo hormaray ninkii waa qaan waqtigu baxaayo meel oo baarkin kamid ah ku dhuuntay sidii waqtiga caadiga 7 markii uu soo baxay baabuurkiisu uu fuulay wuu dhaqaaqay 5 minutes kala meesha taagnaay gabadhan guriga ku gargaraacay ahlan oo isfiican ay soo dhaweysay guriga nadiif markaas waxaan ku leeyahay gurigaadi ma hagaajin museyga ku hagaajiyay markaas inay qosasho waxay u tiray may xabiibti guriga ana hagaajiyay ninkiigana waxay tiri guri hagaajis inuu hagaaji waa ka weyn yahay madaxu ii saaran yahay marka ciil oo qabtaan waxaan dhahay maxaa kugu qasbaysaa inay u sameeysid wal waxay tiri ani wax ma kugu sameeyay shaytaankii oo kala waa ani iska furmaan ku dhahay ani sheekaynaga ahayd adiga ninkaaga hayso weysay hal wax kale aan kugu darahay tiri ninkaaga adiga ilmahaaga ay jeclaysiinay tiri ma aqooniba ninkaaga aniga markasta markaan dibka kale sameyn jirtay wax kasta ninkeeda ku sameeys gabdhahan u sheegi jirtay iyo wuxuu ku sameeyay waxaan is dhahay nin saano kale naagtu si ugu dul qaadanayo ma jooga waxaan ku duceys jirnay ninkaas kale Ilaahay siiyo ilmahaaga markasta ii keentid aabaasaan noo sheegay aabaasaan baray um bay dhahay tiri ilaahu ninkaas oo kale oo aabasaan caruusaan oo kale uu noqon ilaahay saalaan dhihi jiray hal ka daran waa ku sheegay ninkaaga imuusan aqoon ana raadsaday aniga raadsaday oo aniga shukaansaday asaxda imuu shukaansanin walaal macaan waxa sameeysaa walaaltinimo aan wada haysano arintan marka la igu soo qaaday ninkeyga iyo familkeyga hadda adiga hayso ninkii guriga inaan haystaan rabaa ninkan sheekadiis marka la igu soo qaadeen walaaltinimo dar guriga ma cunta cad sheekalaan ka sheekaysano laakiin bixitaankii oo banaanka u baxay iyo arimihii nin sheekadiisa ma jirto ku talagal ani gabar muslimada ahay hadda muslimad noqoto miya gabar muslimada ahay xuquuqa liigu leeyahay ninkii xaqiisina ilaaliyo u baahanahay waxa sameeysaa khayran ku rajayna markaas gabadhii intaas igu tiriyaan dhahay marka waxaan dhahay ma rabinaan ku dhaw macsac kore kugu tahay ma rabinaan ku dhahaan dhahay laakiin dhibaatada ku gaartay waa ka xumahay runtii laakiin waxa ay sabab u ahayd waaye dhibaatada ku gaartay marka khayr Allah ku siiyo wax ka fiican Allah kugu bedelo runtii qisadan waxay noqotay qisooyinka ah hilmaaminay noqotay saddexda qiso aan soo sheegay tii koowaad maseera burburiyo guriga tan labaadna waxa uu culeys banaanka ka yimid tan saddexaad waxa uu qiso banaanka dad banaan ay xoog ka soo saaraan marka gabar aqli leh inaan noqotid gurigaaga oo Ilaahay ku siiyay nicmo waaye nicmadaada hayso dad badana wallahi jooga meeqa qofood meeqa nin ayaa naag raadinayo oo la meeqa gabdho jooga nin raadinayso la waa buuxaan nicmo waaye guurka nicmo waa Ilaahay bixiyo qofka salaamo siiyo wallahi waxa arkaysaa nin waxaan garanaa Masri oo saaxiibana wallahi wuxuu isku darsaday dhaqaalo bangigu ka shaqeeyo islaami guriyo leeyahay hadii la yiraahdo family weyn oo ka dhashtay hadii la yiraahdo qurux nin qurxan waay hadii la yiraahdo dhaqaale haysta ila yawmina hada 10 sano gabaru raadinaya waa la yahay waxana 10 sano markaas ma guursad maxamed allah maya 10 سنين صدن إلا بو هذا مرة يعني ما 22 مركوذ بالله إلى هذا ولا قبل أساسه كل واجب أنا يعني إلى يسوق در قروح يدين يو فامل يسوق در لكن إلى هذا نصيب أنا إيمانه جورك النعمة واحد نعمة هذا إلهي كسيم لك حلو بها إنها هي ست دالو بها هي لبعتوني كان أكي إلى لست جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم الله سبحانه وتعالى يحفظيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.